ورجان يرا ورت الروح إلى هان كتير مثل دار بس هذا عادي لما صير دارا وحنتاجنا مد كم ذا بورها بلا إيه كهر رئيس المجال ده الله سبحانه بورهن وهي المجال ده ويهين قاشان دبيعية وأنا هلك اللي قد فاقه إن كستو قيبا كم ذا بورها كنت حنبريق المجال ده أي قبادو نغدين قوشا عبدا كواسو لغا سو تورو مرافيع ده لغو دو قييو مغالا ده لغانا سو شيشو دادك ديگن دوليدك مغالا ده مدكو دو صدح إيا طبان سانو مغالا ده ني وحا يهايد ميل بحالا غالينا و لغو غار صدو لبينت بلشده waxaa lagu dilay dad ka badan 120 shakhsi waxa ay ahay magaalo aysan culimadu dhaqaatiirtu aqoonyahanadu iyo ganacsatada deegaanku aysan naftooda ku aaminin ilaa iyo 5 January markii ay ciidamada Soomaaliland ka baxeen Las Aano waxa magaalada ku soo qulqulayay haldoorkii madax dhaqameedkii xildhibaanadii iyo wasiiradii deegaanka kuwaas oo markii hore dil iyo xarig mid uun magaalada u yaalay walaa way tobanaan kun oo qof ka qaxeen magaalada tan iyo markii ay dagaalada foolka foolka ah bilaabmeen haddana jawiga magaaladu waa mid ka duwan kuwii hore maanta muwaadin walba waxa uu gudaha magaalada Las Aano kumara absilaan qof waliba waxa uu si xor ah u cabiri karaa fikirkiisa waxa uu magaalada meesha aan xabada Soomaaliland ka soo gaarin kumara nabadgelyo inkastoo magaaladu ay tahay nin iyo qori haddana midnimada iyo kalsoonida jirta awgeed ul iyo qori qofku waxa uu sito cidima sii dhugato maanta amniga Las Aano waa sida harka labadiisa gelin maalinta dagaal jiro waxaa sida roobka ku tiixa maraafiic iyo rasaas marka aan dagaal jirin waa nabad jawiguna wuu wanaagsan yahay waxayna ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu nabdoon haddii aysan ahayn ugu amniga wanaagsan xagga cimilada deegaanka sanadkan waxa uu eebba ugu deeqay goob barakaysan maanta gudaha magaalada Las Aano waxaa ka jira amni dadkana waxaa martay neecaw raxmad leh oo magaalada gudaheeda ka baqtiisay digadii 15 sano hoostooda ka hulaaqaysay barwaaqada iyo amniga ka jira gudaha Las Aano waa mid barkan masiibo iyo colaado waxayna ku eeg tahay maalinta aan dagaalku jirin oo keliya maadaama ay ciidamada Soomaaliland iyo kuwa difaaca SSC ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada